إنك بدن شنكون وعسكري وكترسن عيدا كميلتيري جاي جمهورية الصومال الآن أيها تببر كلاص وحرية تضباط ذا صوص هذا. جديد كي وجبتنا وندم بيجي دولان كأي الصومال الآن كدوني سويني سودين تي ذا قصو حرده أيها يسقون وحوق عليه جيد هري قبل قصو. دين عكرينا بيرها أيها وحى يسمين يان ديار جرو حوجن كاسي. oo ay isugu abaabulayaan culad aan dhamaad lahayn iyo sida oo kale isbarasho cusub suudaanka deegaanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ciidamada iyo sida oo kale saanadu hoggaaminayo ayaa gaaray qorilub warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay iyadoo abaabul xoogani uu ka socdo gobolada bariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxa soo qalin jabinaya toddobaadada food ee nagu soo haya إنك بدن شنكون أو أسكري أو كتر سنعيدا كميلتيريغا إيه جمهورية دا سومالي لان كواسي أو إسكا حادرين دونا كي داري سيدا إيلا ورديو ميلتيري وحقيقيين ورباهين تحقوغال فريسي مدى أوك يو سيدا أو كلي ييلي يو قوميس نو حقالي سانا دي أوغو دن بيسي أي سومالي لان أوغو طلق الشاي دولان كا أي سوهدي مهي دا كسو حرايسو إن لغو بلاب iyadoo oo diyaar garow xoogan oo muddo 3 bilood ah qaadanaya ay wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidanku isla qaateen ayaa waqtigan haadirka ah ay ka harsan yihiin wax yar oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wacad ku maray in uu soo xiraayo xuduudaha Soomaaliland oo aanu ka tanaasulayn taako dhulka Soomaaliland hadii ay taasi dhici weydana uu iska casilayo xilka madaxweyne ee waqtigan haadirka ah uu ku hoggaaminayo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo taasi laga duulayo ayaa waxa socda dadaal xoogan go'aamada uu madaxweynu qaateena waa kuwa adag oo aan ka laabasho lahayn dhinaca kalena waxa socda abaabul iyo diyaar garow xoogan oo ay saanad iyo sida oo kale ciidanba ku urursanayaan deegaamada gobolka Sool Galbeedkiisa iyo sida oo kale qayb ka mid ah gobolka Togdheer iyo bariga gobolka Sanaag مادام uu dadku wada degan yahay hase yeeshay cid gaari ay si gaar ah u sheeganayso gobolada Sool iyo Sanaag ayaa sanadka maanta ah dadka reer Soomaaliland waxa ay go'aan ku gaareen sheegashada qaawan ee xulufada bariga Sool in meesha laga saaro iyadoo oo shacab iyo dawlad la iskaashanayo ayaana waqtigan haadirka ah foolka lagu hayaa arintaasi ciidamo iyo madax dhaqameed uu hoggaaminayo suldaanka guud ee beelaha Subeera wal ayaa iska xadiriyay qoriluguud oo ah duleedka magaalada Buuxoodle ee gobolka Togdheer suldaanka ayaa ujeedkiisa iyo safarkiisu laba qodob ku qotomay sida warbaahinta xogogaal ay u xaqiijiyeen goob joogayaal la socday number 1 waxa ka ahaa inuu la dareen noqdo shacabka Soomaaliland iyo sida oo kale ciidamada militeriga ee ku sugan jiidaha ayna muujiso deegaanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka soo jeedo iyo beesha uu suldaanka u yahay inay la dareen tahay dadka halkaasii degan ee ku sugan maadaama oo deegaamada ay degaan iyo goobahan ay colaadu ka socotaa waqtigan haadirka ay kala fog yihiin qodobka labaad ayaa ahaa saanad iyo ciidan inuu halkaasii gaarsiiyo suldaanka iyo sida oo kale madax dhaqameed kale oo la socda ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Qoriluguud waxana ay halkaasii ku sugnaan doonaan maalmaha fooda inagu soo haya iyada oo talo iyo tusmaba ay isku soo ogaan doonaan madax dhaqameedka gacanta ku haya waqtigan haadirka ah abaabulka iyo isdiyaarinta deegaamada Qoriluguud iyo sida oo kale aagga Buuxoodle yeelena isku dhac ayaa maalinimadii shalay ahayd ka dhacay kaasi oo ay laba qof ku geeriyoodeen halka uu midna ku dhaawacmay ciidaha hore ee gobolada Sool Sanaag iyo Togdheer ayaana waqtigan haadirka ah qayb ka midii waxa ay noqonayaan faran maadaama oo lagu kala baxayo sheegashada qaawan ee xulufada bariga Sool ay 10 sanadood ee ugu dambeeyay soo cusboonaysiiyeen wixii wararaha ka soo kordhana waxaan ku soo qaadan doonaa warbixinaha suwaad.